ها بمغلسة أنت أنا كم مقلة أوكي دتكو مركز حوجا waxa u malaysa dadka horta waa kuwan weydiiyaysan yihiin hadda yarkaan aad u jeedo fiiri gacantiisa ma aragtaasa ها يركاس محو محو راح يركاس ayaga dhan waxaan dhan waa la wada dilaa soo ma jeedin dhiigii baa ilaahay ku yaala hadda waa kan mar dhawaa hadda la garaacay asigaa kula hadlaya waa kan dhegeyso igu dhiib baro hadal halo magaca walaal magaca ii sheeg cabdinajiib maxamed walaal cabdinajiib sidee lagu helay maxaa ku daaray meeqa sana joogta halkaas walaal sanad baa jooga reerka xubeymaha walaal meesha ku dhigto cuntada iyo masiyo bixbaali la dhacaa hadda arkilaad nolosha ku jira nolosha dhan baa nicleed walaal wejigaaga ku aadi kaamirada xoogaa mugdiga ka fogow iftiinka baltag miya aragtaa ها magacaaga ii sheeg والله عبد النجيب محمد والله بلا تلا توم على عنت لي مثلا عنت معنا انا ساسا بر صدع كركي في روض بربرنا هاي واقد غورميت مد adiga liibiya غورميت mid يا ولد غورمي liibiya timid سدد سند باجر ليبيا sanada joogtaa من اللي سيدنا بلا ما نكست لا سيدعا waa hagaag waa mahadsan tahay yaa kaloo jooga meesha dadka oo dadka kale bal waxaan rabaa wajiyadooda iyo dumarka oo kale waxay hal mar midaan ku tusaa oo yaani carabta inay dhagax dul saareen ee dhaheen yaan laga qaadin ilaa yaani maarata birta subaxan ka imaan ma garatay maxaa dhagax loo saaray wiilkan waaye waxay dhaheen muddo sanadoona la joogaa ilaa hadda lacagta nagama bixinin anagana qofka ma qaadi karno yani maaragta lagama qaadi karno ilaa iyo ayaga ay ka yimaadaan ama telefoon ay kasoo diraan ay dhahaan yani lacag dhagaxa laga qaado wiilka Soomaali ma la hadli karaa hadduu Soomaali yahay ha waa la hadli kartaa la hadal halo xoogaa ka hor leexi ninka iftiinka wejigiisa rabaa walaal maxaa dhagax lagu dul saaray walaal sideed kun dollar liga rabaa ikiiba liga riday gacan baa awrka ah dhagax waa la saaray aad baa u dilnahay meeshan waxaan joogaa muddo 12 bilood ah wakaas waa soomanahay ilaa hadda ma afurin waka biicad xataa ma cabin marba boona la dilaa ilkaha saanay bal boona la dilaa ilkiiba ku asaasay warti kari asoo muqayn subhanallah sawarti waa mahadsan tahay wakaas ilaa hadda ma afurin waana soomnahay maxaa imise maalmo dhagax ku saaraya marka ya walaal dhagax meeqa maalmo ku saaraya dhagaxaas dhagaxa saddex maalmo ku saaraya waa hagaag igu dhiib yarka niyo adaa u dhaxeeya marka wiilkaas dhagax ma laga dejin karaa lacagtiisa waxaan isku dayaynaa bal in la soo fududeeyo dhagax ma laga dejin karaa والله أتي هرسني وأنيك يعني ماشى إسكاله أنا هرس أمر كيسان سمينا وحكة بدل ما سمعكر adiga u dhaxeeya hadii aad la hadasho aad tiraahdo lacagtaasi waa la bixinaya waa la damiinanaya anaa kula hadlay lacagta anaa damiinanaya dhagax ma laga dejin karaa ninkaas hadii aniga asaas ku dhaho oo aan dhaho lacagtiisa waa la bixinaya dhagaxa ka daji oo aniga aan damiinto yani xilligii muddada la qabtay waqtiga la qabtay la dhiibi waayo lacagta aniga dhulka jiifa ma garatay ilaa meeqa maalin waay meeqa maalin lagu hadii aan nahno isbuucan lacagtaas lagu bixinaya imis way lacagta والله هذا عنو كان 8,000 دولار laga rabaa muddo sanad ku dhawna wuu joogaa ma garatay waa ta adima damiinan kartaa dad badanna oo Soomaaliyeedna way ku daawanayaan dadka meeshan fadhiyo dhan hadda haatan ii muuqda dhamaantoodii ma Soomaali ba waxaan dhan wax kulli waa Soomaaliyeed kulli wax yani aan Soomaali ahayn kuma jiro kulli waxa Soomaali kuma jiro aniga macnaha hadda yani barnaamijka adiga ku diyaariyay dadka aniga yani wixii raaxo lagu sameeyo barnaamijka inaan sameeyo hadii la ogaado yani ma aragta aniga bas ay dhamaanaysaa inta marka habeenka xirada kaliya joogo yani ma aragta waxaan rabaa idin sameyn karaa laakiin maalinkii ma awoodo in waxyaabaha qaar ay idin sameeyo
canugan maalinka dhagax markuu saa u saaran yahay habeenkii markay carabta iga tagaan anaa ka dejiyo markay imaanayaan ama albaabka ay soo gargaraacaan oo ama gaarigooda aan maqlo haddana waan soo seexiyaa sidiisaan dhagax u saaraa ma garatay وهجاج hadda kula joogan liibiyaanku ma joogaan aan filaya xarunta wax hadda yani liibiyaan ila jooga male hadda canuga saan ay tahay dhagaxa waa ka soo dejiyey waa kan hadda waa keenay soo ma jeedid hadda gaarigooda soo yeero waan qabanaa meeshiisaan ku celinaa dhagaxiisaan ka dul saaraa si yani maaragta hadhow yani aysan aniga ii qabsanin wiilkan hooyadiis magaciis aabihiisa magaciis bal hooyada magacee siraad farax raage xagee ka timid walaal magacaaga igu celi magaaladay ka timid adi magaaladay kasoo tahriibta walaal waa hagaag waxaad ii sheegtaa imise maalin ayaad ku jirtaa xeradan adiga wax lacag ah oo lagaa qaatay ma jirtaa aniga hore waxaa laiga soo qaaday 5,500 hadda xeradan waxaan joogaa bishii 8 baa soo galay Soomaali garan haye bishii 8 hadda muddo 12 bilood ayaa laga joogaa hadda waxaa laga rabaa 8,000 dollar laga rabaa 3 maalmood baa adirtaan dhagaxan u saaran yahay Soomaali garan waa gartay Ramadan ku bilaabay ilaa adirtaan xawna lama sii wana la dilaa afar la taga sacwaan la dilaa liibiyaan baa soo gala ulbana lagu garaacay ilkayga liiga riday nabraan badan baa ugu yaalo fiilooyin baa lagu garaacay koronta xataa lagu qabtaa wallahi Soomaali garan waa maasan tahay igu celi ninka kale idin dhaxeeya liibiyaanka iyo oo igu dhib walaal waxaan doonayaa inaan la hadlo haday dumar ku jiraan gabdho Soomaaliyeed miyaa ku jira dumarkii aaway dumarka way joogaan ma garatay dumarka way joogaan ayagana meel gooni ah lagu haya xataa looma ogola in loo tago laakiin ayagana habeen dambe isku dayaa in ay yani maaragta waardi adagan banaanka dhigana markaan waardi adag banaanka dhigto yani maaragta aan gabdhaha ayagana programkooda ku soo saxaado ilaahay waxa ii muuqda anaga meesha cabsi ku joogno وهجاج dad badan is weydiinaya adiga sida arintan ay kugu saamaxday inaad barnaamijkan aad fududeyso oo adigoo naftirkaaga u dhaxeeya oo dadka Soomaaliyeed adigoo halkaasi jooga sidee kugu soo gashay live kan inaad siiso oo aad dadkan Soomaaliyeed aad arintan ku saacido horta xerada waxay tahay abti xero yani liibiyaanka way ka tagaan subaxii hore habeenkii hore way iga tagaan subaxii ay yimaadaan waxaad garatay ma yani subaxii hore markay yimaadaan ilaa habeenkii ay la joogaan habeenkii markay ani iyo wiil kale Soomaali ah iyo qolo kale ayagana oo Nigeria iyo Jazul Qamar isugu jiro meesha xerada waardi ahaan kor ka hayo dadka Soomaalida aniga haayo oo yani wax walba yani ayaga ay rabaan ama yani maaragta liga wareystaa programkan inaan sameeyo hadayaan ku tashtay waayo aniga aad iyo aad u jeclaa in Soomaalida inta ku dhibaataysan yani maaragta la saacideeyo maanta hadii jiraan dad saacideynaya maaragtay aniga ogol habeen walba programka rabtaan in idin sameeyo oo wax lagu qaban karo aad qabataan وهجاج aad u mahadsan tahay inaad ku dadaashid mar walba dadkan Soomaaliyeed inaad dadka la garaacayo iyo dadkan kale dhibaataysan dhagaxaanta la dul saarayo inaad isku dayso inaad fududeyso dad badan ku daawanayo waxaan rajaynaynaa in baahiyahooda ay markaasi qof walba bulshada Soomaaliyeed ay wax ka qaban doonto rajaynaynaa yaa kale dhiban oo muddo jooga xeradan aad natusi kartaa waxa jiro dad fara badan oo muddo la laayahay jiro oo nolol iyo geeri lagu haynin oo halkan jooga horta wallahi billahi anugaan oo kale markaan kaaga waramo anugaan wuxuu joogaa muddo yani maaragta sanad iyo 3 bilood ilaa hadda asagoo wali ma arag telefoon garaacanayo subax walbana telefoon garaaca lagu dilaa mar waxaa jirto koronto dadka loo adeegsado anaa bari iyadana video oo yani qarsoodiga kaaga soo qaadayo dhibaatooyinka badan meesha lagu hayo anaa video qarsoon kaaga soo qaadayo kama awood inaan video duubo laakiin habeenkii waxyaabaha qaar ku sameeyo bal idib aan hadle isagaan doonaya inaan la hadlo
ولا المقعة هالو ها مقعة هلا نور على عوال نور على عوال لا داول ماشي maxaan joogaa sanadka ku dhawaad hadda waan joogaa meel gaana bir alle la dhaca telefoon waxaan garaacdana male ehelkaaga xagee joogaan adi magaaladee ka timid markii hore waxaan ka imaaday Ethiopia ka xagee guday bal ka waran adiga noloshaada haatan iga sheekay maxaad cidi u wici weyday muddaad halkani joogtaa cidi way ku walwalaysaa meesha hadda sanadii 3 bilood waan joogaa meesha maalintaana biraal ila dhaca hadda waxaan cuno cunto ma cuno haddii habeenba waa la garaaca marka waa sidaas niyow magacaagu saddexan ii sheeg nuur cali cawaale نور علي عوالي مركب محل وحي جاي لعقتها محل وحي جاي سيد كون إيو يسدح بقول لعقة دم أو دولار إثيوبيا إلا ليبيا إمسا كنت تمد إثيوبيا إلا ليبيا إمسا كنت مادا ها مؤجي تام مؤجي سو أديك لعقت مبحن وحبا مبحن هالريال مبحن واسكسر لوغيس انتاز السودان لغات كنت تكتي انت واسو السعوديون واقرتي واتاي وهاق مركز ديد كنا هاتن لغا ربا يا ما ادري كاميرا دا وجهك كو ادي اوكا هاي maxay tiri marka hadda maxaad dalbanaysaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadkaaga iyo ehelkaaga iyo ummadda Soomaaliyeed oo idil maxaad ka dalbanaysaa waxaan ka dalbanayaa in meeshan ummadda islaamka ee meesha ku wada jirto dhamaanteed in laga wada saaraan ka dalbanayaa waa tahay waa maasanta ilaahay idin saqiro waa hagaag waa tahay abti waa hagaag haa waxaad ii sheegtaa gabadhii oo shalay videogeeda la soo dhigay la garaacay lacagteeda waa la bixiyay ma la sii daayay waa la bixiyay ha dhamaantooda gabadhaas waa la sii daayay wiilashii kalena labada wiil kalena labada wiil kale ma la sii daayay ugu dhigan yahay waxyar ka hor ayaga dhan way madalunsan yihiin waxyar ka hor waxaa la qaaday dad oo yani maaragtaa Yurub aaday dhamaantood marka niyo waxay leeyihiin maanta dhan ayaga dhan way faraxsan yihiin anaa waxaan dhahnay oo dad saasa ila soo xiriiray dadkaas inay idin saacideeyaan rabaan anigana waa ku faraxsanahay maanta intaas idin sameeyay dhamaantooda sidii hal meel isugu wada keenay wili waxaan yahay yani maaragtaa hadii bari markii carabta timaado ku sheegto in aniga aan video duubay hadda ayaga u taalaa dhamaantood waxaasna waa kala hadlay sidaas darteed aniga arrintan u sameeyay waa hagaag waa mahadsan tahay gabadhii waa baxday hadda gabadhii waa baxday oo lacagtu waa laga baxshay gabar kale jirtay oo iyadana oo hooyadeeda ifa joogto iyadana ma la sii daayay maya gabadhaas anaga ma ahan waa xeradana ma xero kale waa iyadana laakiin waan raadi karnaa hadduu ilaahay yiraahdo laakiin gabadhii kale hadda lacagteeda laga bixiyay oo lacagteeda wili oo yani maaragtaa aan la soo qaadinaa joogto laakiin iyada laftirteeda oo kula hadalsiin karaa hadda gudaha isaga jirtaa way raaxaysanaysaa hal su'aalaan rabaa dadkaas inaad ii weydiiso inay ma doonayaan waddankooda inay dib ugu noqdaan in dawladda Soomaaliyeed ee dalkooda ay ku celiso ma rabaan bal su'aashaas ii weydii hal mar سؤال ما دون إنسان إن يعني ما رتا ماشي إن لقى سارو أو يعني دب ودك إني لو علي أكون ما أدعي لنا يا أولاد
mid ka mid ah migu dhiibi kartaa wiilasha ها عادي وكوكو ديبي كرا وكوكو ديبي كرا الو xagee ka timid walaal الو xagee ka timid walaal Ethiopia kiimaada walaal meesha sanad baan joogaa walaal haddii aad heli kartaan waddankaana inagu celisaa walaal waan rabnaa waan rafaadnay waan dhimanay walbaan dir bay nagu tumaan walaalo wadaad wax noo qaban kartaan dad islaam haddaad tihiin walaalo meesha naga soo waxeeya walaalo waan dhimanay dir bay nagu direen waxba ma cunno maalin alla keena qoraada nagu direen qoraa xadadka yaale maanta xadadka meesha yaale habeenkama saacan karo feeraha xanuunaya walaalo waan doonaynaa inaan ugu daganka annaga ku noqono waan doonaynaa haddaad dad islaamka tihiin meesha laga soo furto allo walaalo dhibanay ma noolin waa mahadsantahay walaal waa mahadsantahay ati midaada kale hadda waxaan banaanka usoo bixiyey gabdhihii banaanka usoo bixiyey waa codsaday in lasoo bixiyo gabadhaan hadda ujeedo muddo waxay joogtaa yani ilaa meesha ay ku laga beesho ilaa waxay nala joogtaa muddo yani maaragtaa sanad iyo 6 bilood marka yani maaragtaa xataa ma istaagi karto way gariiraysaa waxaa kaloo nala joogto iyada maamadan nala joogto aa ujeedo gabadhana waatan hadda gabdhihii ayaga dhan banaankan soo saaray maamada marka iyada maamada la hadal adiga macnaha wareeso haye maamadii ugu dhiib نازل عادي هذا اسكدك وجهك دم لا كدا وجهي ضعف عادي ماما لا هذا لو ربا لا هذا السلام عليكم وعليكم السلام ماما ساتحي oo fiican ayo meeshan aan ku dhibaataysan anagoo cayla ah oo meeshan maaragtay ilaahay amarkiis baan ku nimidnay hadana lama siiyo quraana lama siiyo waan ku dhibaataysan dhibaatada ugu xun baan ku jirnaa haddii aad wax noo qaban kartaa noo qabta hooyo goormeeti midalkan goormeeti midalkan waxaan imid bishii tobnaad baan bishii tobnaad haye hooyo magaalada ka timid ilmaheeda waaye yaa hooyo magaalada ka timid waxaan ka imid boosaasan ka imid hooyo ilmaha adiga ma dhalay ilmaha haa anaa dhalay haye ka wara xaaladooda hadda way fiican tahay wax dhibaato ma qabaan de waxa weeyaan ilmaha iska noolooda iska bilaa waxbarasho ah mustaqbalkoodii waa dhumay mooyaane way iska roorooyihiin hadda iyaga wax waa la siiyaa kolley annagase waxbana lama siiyo hooyo sidee halkan kusoo gaartay adigoo caruurtaasi wada sidee liibiya ku timid waxaan ku imiday afduub baan ku imid kolkii hore yaa ku afduubtay waxay afduubtay kuwo maaragtay waxay yidhaaheen meel baan ku geynaynaa aan maaragtay aad ka shaqaysato ood ku noolaato nolol fiican ku gasho adiyaan ku geynaynaa kadib waxayna geeyeen maxaan ku dhaayeen kadib waxayna geeyeen masar baan idingeynaa ma yidhaaheen kadib waxayna keeneen halka liibiya nagu soo shubeen markay nagu soo shubeenna waxay nagu soo dulaceen waxay yidhaaheen intaasoo lacaga laydinka rabaa kuwaasi xaggee idinka soo kaxeeyeen ma boosaasa idinka soo kaxeeyeen may boosaasa nagamay soo kaxaynin xaggee idinka soo kaxeeyeen annagaa ka nimid xaggee idinka soo kaxeeyeen boosaasa annagaa ka nimid kuwaas xaggee idinka soo kaxeeyeen hooyo waxay naga soo kaxeeyeen Itoobiya naga soo kaxeeyeen caruurtaada ma la hadli karaa nacam Itoobiya markay naga soo kaxeeyeen waxay yidhahdeen ma la hadli karaa oo ku dhaca لا هذا الدعاء هلو هلو ها سيادة walaal nabad walaal magacaa waxaad yidhaha khadra daahir xaggee ka timid qadro hooyada balse anaga hadda isaanta kula hadlaysa waa hooyada aniga iyo hooyada iyo gabar kariyo laba caruura ha ka waran noloshiina ka waran
haye imisaan laga rabaa waxaan laga rabaa nafarkiisa dad kun iyo 500 waa mahadsan tahay gabadha xanuunsan igu dhib gabadha xanuunsana kale hodan hello waxaa isaataha walaal ma fiican tahay fiican wallahi walaal see lagu hayaa lagu hadhan bay xanuun jidhkoo dhan bay xanuunaya marka haye wax dhibaato oo lagu geystay miyay jiraan oo jirdil iyo waxaasi ha walaalo dayda waa lay dilaa walaal adiga xaggee ka timid markaaga hore anigu Ethiopian ka imid magacaagu saddexan hoodo maxaa lagugu daraa hoodo diiri Axmed hoodo diiri Axmed marka meeqa sana joogtaa hoodo sanadiyo laba bilood hadda lugaha sidee wax ka yihiin sidee lagu hayaa bal ii sheeg lugaha marka raxmka wallaha gariirta kama socon karo xadan siraa kacwan gariiraya gabigayga midkayga xaaladayda arkaysaa wala suuliga ma tagi karaya xitaa waa gartay الله كعافية هذا الله كعافية إن شاء الله أمة الصوماليات إيو دولة الصوماليات وأنا وحنا رجينا إني باقي جاران إني جاري دونا بريالك يقولي إن شاء الله وحا إيشك مقالة جوجان تتكن مقالة جوجان والله أبتي هذا يعني ماشي دوام ومشاعر أنا جلست هنا مال يعني صحراء وهاي ما قرتي هي هذا جوجنا يعني أن جوجنا مال صحراء وحواي ويعني ما رحتها ومقالة كذا وين واحد مقالة وما أنت نود ولقوا مقعابي كرو ما جرت هذا ضمن سنتهي واجبها كسارن وكل دردار ما يواجبها كسارن dadkaas marka la dhibaateynayo ila isku daysid inaad dhibaatada ka qafiifiso waxaad kaloo samaysaa dadka ugu daran oo abti wallahi tiri aniga been kuma sheegayo waxaan sameyn karin waan sameynaa ma dhihi karo umada Soomaaliyeedna uma balan qaadi karo meeshan yani waxa iska la dad Araba يعني أنا أيها وحبا مدامو كستا يعني وحاندا ما ويعني أن سوليدا قلايو حرنما أن سوليدا كو قلايو أنا أغسو بحايو بس ما يوحكلو زيادة مداماني مركا قار بريو كان هذا مركي مادان أو يعني عرفت مرة قار يقراعا أنو حاجر مان تدد إيه بلانسن وأن ددكو هذا والله هذا مني لعاكتو ويسودر أيان بريد ددكاس ميت كميدا يعني ما ركتا عديقو سودر وايو aniga marka yani ma aragtaa u maqan yani wadada yani ay hadda marayaan tu ka darana anaga marnaa ma garatay waa gartay dadka caaw baxay imise gaareen tiradooda wallahi dadka caaw baxay ilaa iyo waxay gaarayaan 180 qofood yani ma aragtaa dadkaas dad wax haysta u banaayeen meesha kumaysan raagin ilaa iyo adiga waxay lacagtooda ku dhameeyeen adilla iyo 17 ish wax saas camalina la joogeen dadkaas dhan waa dad lacag haysto wax meel soo dhigtay ahayn laakiin waa dadka in maanta wax loo qabto rabo dadkan meesha fadhiya dadaya u jeedo waay tiradooda meeqa way dadkan tiradooda maybe waxay hadda gaaraysaa ku dhawaad ilaa iyo 200 iyo 60 ay gaaraysaa dad kale oo waxa jiro oo ayagan meel kale oo ku jiro laakiin meesha hadda yani waan haleeli waa inaan tago ma garatay marka hadda 200 iyo wama zaada halkan fadhiso qofkii meeqa laga rabaa wallahi qofkiiba yani ma aragtaa lacag 8,000 intuu ku fadhiya waxa la sameeyaa qoladan waxay ka kala yimaadeen meelo kala duwan yani qaar Soomaaliya ka yimaadeen qaar Jigjiga ka yimaadeen qaabka ugu yimaadeen waxay tahay ayagoo waxay tagayaan qolo yani ma aragtaa dadka soo wado qoladaas dadka soo wadana la soo yani dadkan la soo xiriirayso waxay ku leeyihiin dad 10 qofood aan rabnaa inaan idin soo dirno lacagtooda soo dirsada lacagta Liibiya laga diraa xagga markay ka qaataan يعني waxaa la soo gaarsiyaa Suudaan markii la soo gaarsiyo qolo kala qabato hadana qolada kala lacag loo diraa waxaan meesha fadhiya wax maanta 1,000 shilin ka soo baxay oo inta jooga ma jiro dhamaantooda lacagtooda lagu bixiyay nafar walbana inta waxa lagu keenay lacag $6,000 وهاجاك أديك إمسا سنة جوكتها هالكان إمسا سنة جوكتها هالكان أنا سنة دي لحبي أديك محاول بحوي ذي
aniga yani maaragtaa qaab aan ku baxo yani macnaa ma jirto maanta dadkan yani iga raja fiican qofka imaanayo lacagta dhiibanayo baxaayo maanta yani maaragtaa waxani asaan ku leeyahay nin asiga isxukuma ma ihi waxaan ahay nin yani maaragtaa la xukumo oo la haysto ma garatay waa gartay maanta yani haddii lagu dhaho shaksi soomaaliya liibiya joogo ka shaqeeyo haddii lagu dhaho shaksigaas yani maaragtaa niyadiisa ma ahan inuu asiga uu ka shaqeeyo ee xoog yani maaragtaa qasab uu ku shaqeeya waxaad garatay soo ma ahan maanta shaksi liibiya joogo oo soomaaliya oo asiga xornimo haysta ma jiro suudaan soomaaliya joogto oo arrintan ka shaqaysata oo dadka soo wada etoobiya sidoo kale hargeysa boosaaso muqdishona waa sidoo kale soo maaha ha dhammaantooda sidoo kale waaye وهجاج أدت حسنتها هي برامج كان فوضيسي تلفون كاغا وحن كسو هلي قوسسكي شر الدباتين يي قف كميدا قوسس كاسا تلفون كاغا يسو ديري halkaasaan ka helay sidaasaan kula soo xiriiray ilaa xalay dhan waa kula soo xiriirayay inkastoo saaka taleefonkaad iga qabatay waxaan rajeynayaa waxyaalaha cusub iyo dhibaatooyinkan Soomaalida dadka lagu haayo waa dadkeeni inaad doorkaaga aad ka ciyaarto waa dareemi kara dhibaatada ku jirta hadda way ka kala maqayeen waa fududeysay dadka Soomaaliyeed oo dhan la socdo waxaan rajeynaynaa macquul ma tahay ugu dambeynta hadaan ku weydiiyo dadkan haddii Suudaan lagu celiyo Suudaan ma lagu celin karaa oo hadhow Suudaan in laga qaado dalkii lagu celiyo suuragal ma tahay arrinkaasi horta arrinkaas suuragal way tahay laakiin qolada haysato waxay tahay haddii yani aniga waan idin awoodaa in macnaha qolada aan si tartiib ah aan u dhaho niyo barnaamijkaas jiro dadkan lacagtiina waan ilaga siinaa laakiin idinkana waxaan idinka doonayaa in dadkan yani maaragtaa oo gawaaridooda aan saartaan oo Suudaan ku celistaan safaaradda ku sintaan haddii inta aan dhaho yani maaragtaa waa laga yaabaa inaan ka dhaadhici karo inkastoo yani maaragtaa hadda aan ku bilan qaadi karin oo waan ku sheega aan ku dhihi karin laakiin arrintaas ayagana Soomaali oo yani sidaan oo sidoo kale ayagana si xoog ah ku shaqeeya jiro qoladaas arrintan la kaashana haddii yani ay dhahan u wada sheegayna markaas oo ku sheegayna waxa jawaabtaan haween dambe ku soo siinaa dawladda telefonka arrintaas la xiriirno isku day dadkaas ina ka dhaadhiciso lacagahaas oo dhan lama bixin karo waa lacago badan dadkan aad u badan yihiin lacago macquul ah oo kooban in la siiyo qolooyinka Liibiyaanka ah dadkan gawaarida in la saaro safaaradda Soomaaliya iyo Suudaan in lagu simo hadhowna Suudaan markaas ayada safaaradda ay la wareegto oo dalkii dib loogu celiyo dadkan oo sidaad u jeedo wadankood inay ku noqdaan way rabaan mar kale igu celi wadankood inay ku laabtaan ma doonayaan su'aashaas ii weydii mar kale aaday orawaan war haddii yani maarta intan laga saaro in wadanka ku laabataan ma rabtaan dhammaantooda diyaar u yihiin maanta yani wadanka saaris iska daa maanta diyaar waxay u yihiin hal mar in qori loo soo qaato la baabi'iyo diyaar u yihiin يعني ما لك دك ماشي كويس ذاك بدن هذا ضمها سنتهي آدم كاجم هاد علنيا عاو وحمعني ولا لو والله لبي تونك بري الصوم كسعد والله العظيم نكي قانا لو دارتاي إننا وقتك إننا لبي تونك بريبة حل سيرنا وعتابك ليجن بيوم بان عباء وحكى الله يسيمتر تركي في حساسية وحن شوغا سنة يصدح بلد بن شوغا تركي تسمي يقول انتي والله ساعات كسو حنكو حساب تما بس بالبلغسي ما دمن مسكتن بعد دمن اسمني مير باو سocota iyo rajamina toonimay hadii dalkayga lagu celiyo maanta waxaan diyaar u ahay in dalkayga ay dib ugu laabto oo waqtigiga khasaaray aan xurriyadii Liibiya laga qaaday xurriyada dalkayga dib ugu laabto xurriyadaan helo oo baasata walaalaha natiidin naga soo saara meeshan culiskadii ciliiriga walaalayaal hada walaalaha natiidin walaalayaal ma sanito ayola ayati وما سنت ولا ماما السلام عليكم وعليكم السلام ماما هوي مقعا هوي سلمان وي سلمان ليبيا كي متسمانو ان تليفون كجراتي هيغا غاري ولا سو خيلنا كويس
وهاجاج walaalayaal aad u mahadsantihiin waad u jeedaan dadkii Soomaaliyeed dhibaatada haysata iyo dhibaatada ay ku sugan yihiin waad u jeedaan qabyaalad iyo qurun wax ma tarayo waxaan yahay dhibaatada haysata ku dhawaad taysan marka sidii dadkaasi loo gargaari lahaa in howshoodii la galo haddii suuragal noqoto in la geeyo Suudaan laga fududeeyo Suudaan la geeyo Suudaan safaaradda Soomaaliyeed halkaas ay damaanad qaado ay la wareegto dalkii lagu celiyo dhalinyarada sidaad u jeedeen waxay diyaar u yihiin wadankooda in lagu celiyo ayaa ka go'an in wadankoodii lagu celiyo ayay diyaar u yihiin dad waxaa ku jiro muddo la la'aa oo qoysaskoodii nolol iyo geeri kulay meel ay joogaan la la'yahay laakiin sida muuqata yarkan telefonkiisii gabadhii shalay la garaacayay iyo labadii wiil la garaacayay mid kamid ah eheladoodii ayaa telefonkan ii soo diray xalay oo dhan la xiriirayay ilaa iyo xalay oo dhan ayaan la xiriirayay telefonku ma uusan iga qabanaynin maanta ayuu iga qabtay wuxuuna ii sheegay in barnaamijkan uu caawa uu sameynayo dadkaasi meel isugu keenayo markaan arrintii u bandhigay waxyaalo badan markaan kala hadlay aan u sheegay dadka Soomaaliyeed in dhibaataysan yihiin isaga arrintan magafo hala shaqeysto musii'ooysan la shaqeysan naftiisa waxaa nooga muhiimsan boqolaalkaasi Soomaaliyeed in naftoodii la badbaadiyo ayaa markaas ayaa muhiim ah waxaad la socotiin qabyaalad inaysan waxba tareenin reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel inaysan waxba tareenin liibiyaankaasi waad u jeedaan sidii dadku u galay caruurta sida u dhibaataysan yihiin hooyooyinka sida u dhibaataysan yihiin sida u dhibaataysan yihiin gabdhaheena Soomaaliyeed hooyooyinkeena Soomaali qaarkood inay curyaameen oo lugaha ay beeleen wiilasha sida Soomaaliyeedna waad u jeedeen wax ka muuqday marka waxa wanaagsan qabyaaladda in la iska dhaafo Soomaaliya isku tashato nabadgelyo